Warshada Mohoran oo soo saarta cunooyinka fudfudud ayaa laga hirgelishay magaalada Jigjiga. Munaasabad lagu xariig jiray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya Mudane Bashiir Shaafi, wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida. Ugu horeen mas'uuliyiinta goobjooga ka ahaa xariig jagan ayaa goobta ka hadlay. Maamulka halkan ama Maxamed Buuse in ninkan dhalinyarada ee maalgeliyay warshadan sidoo kale waxaan soo shiir xadii sheegay waxaanu ka codsanaynaa in aan Jigjiga kaliya ku ekaanin. Tobanka gobol ee kalena inay ka furtaan baranjiyo ay leeyihiin oo Mahuraan dhammaan deegaanka taas ay ugu faafto 11 gobol kiilukuu ka kooban yahayba inay gaarsiiyaan dhallinyarada kale ee ganacsatada ah amba maalqabeennada ah amba qurbajooga ah iyagana waxaanu usoo jeedinaynaa inay ku dhiiradaan inta shakhti iyo gurugurba la isugu tago warshado yaryar oo fara badan oo dadka anfaca inay iyaguna hadduu ilaahay ku roon yahay inay ku dhiirradaan inay waddanka ay ka sameeyaan oo muwaadin soomaaliya oo dhallinyarada gaar ahaan qurbaha ka soo shaqaysay uu halkan ka hirgeliyey annaga ka xafiis ahaana aan garab taagnayna ilaa bilowgii warshada uu bilaabayey hadday tahay sharciyeynteedii iyo hadday tahay qalabka soo xarayntiisii si uu qab cashuur dhaafa oo ugu soo xareeyo loogu fudayn lahaa iyo ilaa hadda maanta oo ay wax soo saarkii gaadhay aan garab taagnayn hadda kadibna aan sii garab taagnaan doono haddii ilaahay ka dhigo farxad weyn bay noo tahay inaan maanta aan u joogno xadhigka jirkeedii intaa marka laga yimaado run ahaantii deegaankeenna waxa ka bannaan fursado badan oo ay ka mid tahay warshadaha nooca yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba oo ilaa hadda aan boqolkiiba wax yar laga maalgeliyey oo fursaduhu ay u bannaan yihiin dhammaan hantiilayaasha deegaanka u dhashay kuwa qurbaha ka soo shaqaystay ee soo laabanaya iyo kuwa hore u sii joogay sii ganacsanayayba aan ku dhiirigelinayno una ballan qaadayno inaan u hayno daraasaad ay ku ogaanayaan warshadda meeshay ka samayn lahaayeen dhaqaalihii ka geli lahaa iyo nooca ganacsi ama wax soo saare ay dooranayaanba inay xafiiska maalgashiga ay diyaar ugu tahay aad iyo aad loogu farxo waana dhiirigelin fiican waxay kaloo ku tusaysaa hawshani waxay kow ka tahay dhinaca shaqo abuurka horumarka waxaa hadda ka hor jiri jirtay in dadka ku nool qurbaha aysan hantida haysta aysan iman jirin oo hantidooda aysan ku aamini jirin maanta dadku inay hantidooda ku aaminaan oo ay shaqo fiican qabtaan oo ay maal gashadaan waxay ku tusaysaa amniga iyo wanaagga iyo waxyaala iyo horumarka dhinaca nabadgelyada dhinaca kastaba laga gaaray ayay ku tusaysaa waa shaqo abuur fiican waa horumar fiican kobaca dhaqaalaha ummadii waxay ka bilaabataa warshadaha yararka ah ma aha warshad weyn in lagu bilaabo marka u horeysa waa in warshadaha yararka small scale lagu bilaabo warshadaha yaryar waxay u gudbaan kuwa dhexe u gudbaan kuwa dhexana waxay u gudbaan kuwa waaweyn baa gudbaan sidoo kale milkiilaha warshadda Mudane Maxamed Muuse Yuusuf ayaa ku dheeraaday ujeeddada ay fureen warshadani cusub mashruucu wuxuu leeyahay kolka laga tago manfaca guud ee dadka u leeyahay deegaanka wuxuu leeyahay shaqo abuur tusaale ahaan hadda waxaa shaqada ku jirta 36 ilaa 37 ajnabi iyo isugu jira muwaadiniin dowladda deegaanka u dhalatay iyo muwaadiniinta kale Itoobiyaba alxamdulilah marka taasi waxaan odhan karaa mashruuca hadda shaqaalihiisu waa minimumkii waa dadkii ugu yaraa ee ku jiray waxay inkastoo ku xiran tahay suuqa iyo kolba sidii aan u helo qaabilaad ama suuq ugu helo inkastoo ku xiran tahay laakiin mashruuca hadda inta dhaqaajin karta ee dad ah aan ugu qiyaasnay waa intaas weeyaan alxamdulillah marxalad badan buu mashruucu soo maray haddase waxaanu joognaa gabagabadiisii oo ah furitaankii maanta xafladii furitaanka aanu u taagannahay waa ilaahay mahadii waxaanu u qorsheynay qaab si uu u dhaqdhaqaaqo mashruucan si uu u furmo ah yaan dhowr marxaladood galay waxaa ugu darayd marxaladda tababarka iyo traininka shaqaalaha in aanu dad ajnabi intaan dibadda ka keennay dadka ajnabiga ay 3 bilood kaadir soo saarayeen shaqaale ah oo dhallinyara kaadirkaas dhallinyarta maanta soomaalida taqriiban 22 weeyaan inta kolka laga reebo itoobiyada kale 22-kaasi mid walba productiga ay warshaddu leedahay wuu maanta waa wuu samayn karaa waxay qayb ka tahay horumarka gobolka uu ku tallaabsaday iyadoo ganacsatada gobolka loogu baaqay inay maalgashadaan deegaanka soomaalida ismaaciil yaasiin star tv jigjiga